habayrate wax calaaqad oo ka dhaxeeyo dadka lagu dhufanayo iyo cudurkan cagaarshowga habayrate majid way ay Soomaalidu ugu qaateen in lagu reeyo dadkan sida hadan soo sheegayna calaamoyinka gaar ahaan waa markaan joogno markay indhihi soo cagaartaan oo aan dhahni face-ka si Soomaalidu ku baraarugaan ayaa Soomaalidu waxay u qaateen yaani indhihi markay cagaartaan 2-3 ilaa 4 usbuuc jira wataan dhahnay markii indhihi soo cagaartaan kadib ayaa dabkii lagu dhufanayaa dabkii markii lagu dhufto maxaa isku soo aaday dhamaadka caadiga ah wataan 3-4 ilaa 5 usbuuc jiri karta oo calaamoyinkii indhihi cagaarkii iyo labalabadii iyo matagii iyo daalkii wixii oo dhan dhammaadkoodii oo ahaa bacteria face-kii oo dhammaanaya oo falgalkii yacni dabcan immunity-ga ama difaaca jirka hawshi uu qabtay ah iyo waxaa isku soo aadaya dabkii lagu dhuftay dhammaadkii calaamoyinka oo qofkii wuxuu galaya marka convalescence face-kii ama face-kii wajigii oo qofka wixii oo dhan ay yaraanayeen ama ay baaba'ayeen oo la dhahay recovery face ama convalescence face-kii waa isku soo dhacaya marka dhammaadka caadiga ahaa calaamoyinka iyo waxa isku soo aadaya dabkii lagu dhuftay Soomaalida marka waxay u qaateen dabkaas lagu dhuftay in uu yahay waxa keenay reesashadii iyo calaamoyinkii baaba'ay reesashada dhahan ayaga mana reesa weli laakiin calaamoyinka baaba'ay recovery face-kii suu ku reesa complete recovery uu sameeyo beerkiina waxay sii qaadanaysaa 2 bilood taas marka maxay keenaysaa wuxuu ku reesa iska daayo waxay sii xumeynaysaa cawaaqibta dambe ee cudurka iyo socodkiisa maxaa yeelay qofkii dabkii markii lagu dhuftay isku soo aadin dhammaadka calaamoyinkii iyo dabkii wuxuu u qaadanayaa dabkii inuu ku reystay taas marka maxay keenaysaa waxay keenaysaa inuu qofka nolol maalmeedkiisii iyo orodkiisii shaqooyinkiisii u bilaabo beerkan saan ognahay waxa waaye waa shay baarka weynaa oo runtii energy-ga jirkeenu dhan yacni lagu kaydinayay oo maaragtay laga qaybinayay marka waxaa dhacaya qofkii dhaqaaqa markuu bilaabo yacni beerkii oo weli buka oo aan lahayn yacni awood wuxuu keenayaa in yacni cudurkii replicationkiisii viruskii inuu sii wato oo nasasho la-aantaas iyo orodkaas uu galay kadibna burburkii yacni difaaci laga awood badiyo burburka uu sii socdo 6 bilood kadib ina mar kale la arkin dhiigo cagaartay oo aanan ahayn laakiin cudur cusub balse kii jiray oo u bedelmay ama u gudbay muxuu ahayto chronic infection oo hepatitiska liira chronic hepatitis u gudbay ama midka ragista yeesha oo khatar ah wadadaas markuu mar hadhow ka sheekeyn doonaay oo aadi doono wadadii yacni runtii dhibaatada weyn uu qofkii galaayo hadhow beerka adkaada caloosha biyo galaana.